badana caasimadaha iyo magaalooyinka marka habeenkii la gaaro waa firaaqo, sababtoo ah dadka badankooda ayaa hurda, dhaqdhaqaaqa badankiisana waa uu istaagaa. Balse waxaa jira magaalooyin laga soo tooso xilligii la seexan lahaa ama aysan dadkeedu seexanin oo habeenkii uu yahay sida maalinkii oo kale. Waxaa la sheegaa in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee magaalooyinkaas ka dhigo kuwo laga soo jeedo habeenkii oo dadkeedu ay shaqeeyaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee magaalooyinkan habeenkii laga soo jeedo ayaa ah jaam fara badan iyo isticmaalka daroogada. Sida laga soo xigtay diiwaan dhowaan lasoo saaray oo lagu daraaseeyey magaalooyinka caalamka ee 24 saac laga soo jeedo, ayaa magaalooyinka London iyo Paris ka galeen kaalinta 17aad iyo 18aad. Haddaba waa kuwan shanta magaalo ee ugu dhafarka badan caalamka. Magaalada ugu horeyso waa magaalada New York City ee dalka Maraykanka. Magaalada New York oo loo yaqaano magaalada aan laga seexanin habeenkii, gabi ahaanba lama xiro qadka tareenka dhulka hoostiis mara. Maqaayadaha iyo baararka lagu caweeyo waxay furan yihiin ilaa iyo shantii aroornimo. Doomaha lagu kala gudbo ayaa iyagana shaqeeya xilli kasta. Intaad magaaladan joogto, waqti kasta waxaad heli kartaa cunto iyo madadaalo. Waxaa jira goobo aysan wax qarash ah kaaga bixinin booqashadooda, waxaana ka mid ah Times Square oo astaan u ah magaalada, balse sidoo kale ay jecel yihiin dalxiisayaasha. Magaalada xigtana waa magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Argentina waxaa loogu yeeri karaa waddanka hurdala'aanta. Caasimadiisa Buenos Aires waa mid ku xiiso gelinaysa haddii aad doonayso inaad ka qayb gasho ciyaar dhaqameedka, ama aad daabato goobaha sida tooska ay ugu socdaan riwaayadaha, iyo inaad tijaabisid cuntooyinka macaan ee magaalada. Waxaas oo dhan habeenkii ayaad ka heli kartaa magaaladan. Crowbar waxay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee lagu caweeyo oo shaqeeya xilliga habeenkii, balse haddii aad doonayso meel aamusan oo degan, waxaad tegi kartaa Alviaco Almaten oo ah goob taariikhi ah, halkaas oo aad ka daawan karto ciyaaro. Magaalada xigtana waa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Liiska caasimadaha soo jeeda 24 saac ee guud ahaan caalamka, magaalada Qaahiro waxay kaga jirtaa kaalmaha hore, sida caasimada Montevideo ee dalka Uruguay oo kale iyo Beirut iyo 6 magaalo oo Spain ku yaala ayay la mid tahay Qaahiro. Nolosha habeenkii iyo sawaxanka 24 saac ee Qaahiro waa wax iska caadi ah, oo waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo qofood. Qaar badan waxay cabaan kafeega oo asxaabtooda ayay waqti kula qaataan maqaaxiyaha. Haddii aad doonayso inaad daawato riwaayadaha, waxaad tegi kartaa goobaha caanka ah ee riwaayadaha lagu qabto. Waxaa ku xigta magaalada Tokyo ee dalka Japan. Inta badan magaalada Tokyo waa mid dad badan. Waqti kastoo ay tahay habeen ama subax, waad bilaaban kartaa noloshaada, waxaana furan ganacsiyada ku yaala magaaladan. Wax kasta oo aad go'aansato inaad samayso, waad ka heli kartaa nolosha habeenkii ee magaalada Tokyo. Sidoo kale waad safri kartaa, wax badan ayaadna arkaysaa haddii aad soo jeedo habeenkii. Magaalada ugu dambeysana waa magaalada Beirut ee dalka Lubnaan. Magaalada Beirut waxay sidataa macnaha dhabta ah ee habeen soo jeedka. Suuqyada Beirut oo ay qayb ka yihiin goobaha lagu dukaameysto iyo faras magaalaha, waxay ka mid yihiin meelaha ku caansan saamilaylka. Haddii aad doonayso dalxiis keliya, booqo goobaha lagu qabto munaasabadaha dabaaldegyada, halkaas oo ay mar walba ka socdaan munaasabado kala duwan xilli kasta oo ay ahaataba. Intaas ayaan jeclaystay inaad maanta barnaamijkeena ku ekeeyo. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar, hana hilmaami inaad subscribe saarto kanaalkeena. Mahadsanid.